waxma dhaantid adoo qori soo qaata ama baabuurka isqarxina soo raacdid waxma dhaantid maadaama aad lacagtaadu dadka ku baabi'inaysa ama dadka lagu leynaa marka waxaan leenahay dadkani shabaabka ah waxa ay maanta ku socdaan ama cadowga ku yihiin maahan maanta qolo gaar ah qolo gaarna taargad u maahan ummadda soomaaliyeed iyo qof waliba dhalinyaraha ahaado sakiir culumo dumar maato qof maanta aan taargad u ahayn maaha qof waliba meeshaan shalay toole ay ku dhibaateeyeen nimanka argagixisada cadowga ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay dhammaantood waa shuhado ilaaha u aqbalo shuhadada ilaahay mataqaanaa naxariisi janna ha siiyo dadkan sidaad aragtaan maanta meesha ay qarxinayeen ama meesha ay shalay soo weerareen maahan furin ciidan maahan maahan meel mataqaanaa xero ciidan maahan waa meel goob waxbarasho waa meel suuq ah oo ay dad masaakiin ah oo maata ah oo hooyooyin leh oo dumar leh oo ciyaal leh oo caruur leh oo qof waliba leh ay halkan isaga xamaalanaysay maahan meel furin ciidan maahan meesha ay shalay qarax la soo aadeen marka meesha waxaad ka fahmi kartaan ummadani ama dadkani horarka ah inaysan qofna u jiirnixinin waxaad meeshaas ka garan kartaan inaysan jirin qof ay maanta shabaab ay mataqaana nolol u rabto haddaad isleedahay kan lacagta siinaayo haddaad isleedahay kan mataqaanaa qarinaayo shabaab waa ku badbaadinaya ama waa ku dhaafaysaa haddaad lacag siiso adigu way kaa leexane adigu un maalmo koobanee kaa maqnaanaysaa maalinta walaalkaa lasoo dilaa ama walaashaa lasoo dilaayo kaa maqnaanaa markii xaggaa uu ka soo dhammaado adoo kugu soo dhammaanaa marka waxaan leenahay nimankani meelaha ugu muhiimsan in lagala dagaalo ay tahay xagga dhaqaalaha qof waliba oo mataqaana wax siinaa waxaan leenahay lacagtaas aad shabaab siinayso waxaad la mid tahay kan wax dilaaya kan wax qarxinaya adigu lacagta waxaad u siisay inaad naftaada ku furato ama naftaada ku badbaadiso sidaasi la mid ah waxaad lacagta usoo siisay in dad masaakiin ah halkan aad ku baabiiso shalay cunugta yareed oo hooyadeeda laga dilay dad iska masaakiin oo meeshaan irsaaqad iyo xamaal isaga soo tegay ahayn dadkaasi maanta yay mataqaana aysanaysaa cunugtaas yar maanta ma garan karto waxa hooyadeed lagu dilay cunugtaas yar maanta ma garan karto wax hooyadeed mataqaana ay nafteeda ku weyday marka kan lacagta soo siinaayo ama ganacsadaha lacagta siinaayo la nafteedan ku badbaadsana waxaad ogaataa waxaad samaynayso inaad dad kale ku dilayso waxma dhaantid adoo qori soo qaata ama baabuurka isqarxinaya soo raacdid waxma dhaantid maadaama aad lacagtaadu dadka ku baabi'inaysa ama dadka lagu leynaa marka waxaan leenahay dadkani shabaabka ah waxa ay maanta ku socdaan ama cadowga ku yihiin maahan maanta qolo gaar ah qolo gaarna taargad u maahan ummadda soomaaliyeed iyo qof waliba dhalinyaraha ahaado sakiir culumo dumar maato qof maanta aan taargad u ahayn maaha marka qof waliba waxaan leenahay waxaa waajiba dadkan in layska difaaco waxaa waajiba dadkan in lala dagaalo adigoo dadkan iska difaacaya ma mataqa la dagaalamaa haddaad ku dhimato shahiidaa tah marka qof waliba markii la yidhaahdo jihaadka fii sabiilillah la dhihi jira ama jihaadka la dhihi jihaadka marka lagu leeyahay kan xaqa ah mataqaana lala dagaalayo nimankan ayaga hadda sida ay wax u abaabulayaan ay leeyihin waa jihaadeena iyo jannaan raadinaynaa janno ma raadinayaane beddelkeeday raadinayaan laakiin waxaa jihaadka saxda ah kan mataqaana qofka ayagoo dilaya ama ayagoo ka soo horjeeda ku dhinta ama ayaga dhibaatay kaasaa jihaadka saxda ah dhalinyaroy waxaa idin leenahay maanta shabaabka la sheegaayo haddii laysku soo dardaro dalkan uu ka degi la'ya waxaan aaminsanahay waxaa ka badan ardayda gobolka banaadir sanadkan imtixaanka u fadhiisata shabaabka la sheego dhan waxaa ka badan ardayda sanadkan gobolka banaadir u fadhiisato koox yaroo maafi ah oo magac diina iyo magac dhalinyaro ku qaraabanaysa waaye waxaan aaminsannahay marka nambarkaas yaree dhalinyarada gobolka banaadir wax ka barata keliya koox ay ku filan tahay maxaa u malaynaysaa dhalinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo gobol walba ay joogaan hadday cududood mideeyaan shabaab maalin labaad inaan lagu sii arkaynin dalkan aaminsana waxaan rabnaa dhalinyaroy cududeena aan mideenno dhalinyaroy cududeena haddaan u midowno waxaan gaarsiin karnaa shabaab in la yidhaahdo shabaab baa beri soomaali jiri jiro taariikh inay ku soo aruuraan sida hadda qooliyihii ama firqooyinka ayay ka horreeyey siday maalinba ay usuulayeen maanta waxaan maraynaa shabaab iyo kuwa xumo ayay kasii xuno daacish la yidhahdo waxaan aaminsanaha marka haddaan cududeena iyo xooggeena caqligeena mideeno nimankaas inaynan nagu qaadan karin maalmo iyo isbuucyo xataa inayn nagu qaadan karin aaminsanna dhalinyaro marka waxaad idin ka rabnaa idinkoo mataqaanaa cududiina iyo caqligiina iyo intaba kaashanayo inaad shabaabka dhan walb kala dagaashaan shabaabku maaha keliya qori keliya in lagula dagaale shabaabku waxaa lagula dagaalaa caqli waxaa lagula dagaalaa saxaafad waxaa lagula dagaalaa mataqaana qalinka meel waliba ay joogaan lagula dagaala inaad soo sheegto qof shabaab ah oo meel walba uu joogo aad farta ku fiiqdo lafteedu waxay ka mid tahay qayb ka mid a jihaadka waay ma qof shabaab aad soo sheegto ee ummad dhibaatay rabay haddii qofkaas umaatada laga qabto ama qofkaas ummadda laga hor wareejiyo ajirkay intaas ummadoo aad mataqaanaa nafsadooda aa badbaadiso waxaad ku yeelanaysaa ajir weynaa ku yeelanaysaa marka sidaas daraaddeed anigu waxaan leeyahay oo aan warkayga ku leeyahay aan ku cod dheer ugu sheegaa dhalinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhalinyaradu ha kula dagaalaan shabaabku
qoriga qalinka aqliga meel walba lagu la dayalo dhanka kale waxaan aad uga mahadcelina dhalinyarada Soomaaliyeed ee isbitaalada saakay buux dhaafiye ilaa xalay ilaa ishalay ee dhiiga ugu deeqayay ee dadka shacabka ama maatada ee shabaab halkan ku waxyeelaysay dhalinyaradaas ayaguna waxaan leeyahay waa maasantiin sidoo kalena hadda kuwa kale ee hadda ayaguna u baahan waliba xarumihii ee dhiigaga weli waxaa jirta baahi marba markasii dambeysa soo kordheyso waxaan dhalinyarada mar kale cod dheer ugu baaqayaa in isbitaalada la tago haddaan ugu horreysa annaga iyo sheekh Cabdullaahi yaraad waxaan bilaabi doonaa aan aadi doonaa annaguna qaybteena ku darsanaynaa inaan dhiigga qaybteena u shubno sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu deeqaynaa ama u diyaarinay xarunta gurmadka ee dhalinyarada aan ugu talagalnay hadduu Ilaahay yaraado arrintii falkii fal xushxumaayay shalay halkan ka dhigeen nimankii wuxuushta ahaaye argagixisada cadowga ahaa waxa ay shalay maatada ku laayeen waxaan rabnaa inaan annaga uga jawaab hadday islahaayeen dadku waa niyad jabin kartaan nafal caarnimada ee gobolada markii lagu soo dhibaateeyey gobolka banaadir isleeyihiin waan joognaa le fariin hadira waxaan u sheegaynaa annagu inay beentooda tahay fariintaas fariin ka weynna annaga inaan u hayno oo aan mataqaana hadduu Ilaahay yiraahdo waqti walba aana diyaar u nahay waxaan diyaarinay goob loogu talagalay in looga adeego dadka gurmad degdeg loogu sameeyo dadka mutadawiciinta ah iyo sidoo kale dhalinyarada waxaan idin leeyahay qof waliba qaybta aad ka qaadan karto waa u muhiim ninka keeni karo kiilo sokora ninka keeni karo kiilo bura ninka keeni karo kiilo bariisa ninka keeni karo mataqaana $1 qof walba wuxuu dhiibaay hadduu Ilaahay yiraahdo guddi aan u sameynayna oo waxaa beritoole meesha lagu bilaabo subaxii halka saac waa diyaar hadduu Ilaahay yiraahdo xarunta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Shangaani xaruntaasa waxay ahaanaysaa insha allah xarun ku meel gaara oo aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibad iyo gobol meel walba ay joogaan inay gurmudka walaalahooda uga qayb qaataan maanta hadda sidaad ogtihiin maalintii labaad ay joogaan saddex cisho kadib waxaa soo bixi doonta hadda dadku waxay ku jiraan xaalad emergency ku jiraan dadka hadda qaarkood ACU ku jiraan markay ka soo baxaan dadku ay la keeno meelaha ee bukaanjiifka markii la keeno waxay u baahan doonaan daawooyin waxay u baahan doonaan waxay cunaan waxay u baahan doonaan dadka masaakiinta ee shalay ayagoo intii ku xamaalanayay halkan ay ku dhibaateen waxay u baahan doonaan in la gaarsiiyo gurmad degdeg ah saas daraaddeed dhalinyaro qof waliba meesha kaaya aadan gurmadkaas inaad keento waxa waaye waxay ku tahay sadaqo sadaqaduna yaraan male qof waliba waxa tabartiisa hadduu aan iskaashanno haddaan helno 100 kun oo dhalinyaro ah ee gobolkan banaadir hadda 3 milyan lagu sheegaa haddaan helno 1 milyan oo dhalinyaro ah min $1 ugu tabaracdo 1 milyan oo dollar waaye waxaan aaminsanahay dadka masaakiinta ah ee shal halkan ku dhibaateen inay wax weyn u noqon karto isbitaalada ka soo saari karto sidaas si lamidan waxaan rajaynaynaa haddii qof waliba uu gurigiisa ka soo qaado kiilo buri kiilo sokora ayadana waxay noqon kartaa fariin kaloo aad u muhiima waxaan idin leenahay gurmadkaasi aan loo kala harin aad aad umahadsantiin sidoo kale waxaan aad uga mahadcelinaa saxaafadda ayaguna garabtaag weyn u sameeyey maalinta dhibta dhacday ilaa hadda ayaguna waxaan idin leenahay waad mahadsantiin sidaad naftiin ugu hurteen qaarkiin weliba ilaahay u naxariistay wariyaashii shalay dhibaatada ku gaartay ee halkan ku shahiiday ayagana waxaan leenahay ilaahay jannada firdowsa geeyo wuxuu ahaa nin shuhada ama halkan ku shahiiday inta dhaawacantan waxaan leenahay ilaahay ha u boogo dhayo waxaad haysteen arrin aad u muhiima dalkiinaad ku tabarucdeen waad mahadsantiin.